kuxidno badda cas 24 tv maayirada magaalooyinka wajaale ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca dowladda Soomaaliland ayaa saaka shir uga furmay hoteelka Makal Mukarrame ee degmada ganacsiyadka wajaale. Kulankan ayaa daarana sidii ay labada maamule Soomaaliland iyo Itoobiya iska kaashan lahaayeen cudurka coronaviruska, kaasi oo labada dowladoodba ay heegan buuxa geliyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee labada dowladood, isla markaasina dadka ka soo tallaabiya xuduudka ay labada dal wadaagaan si buuxda u baadhaya. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Makal Mukarrame ayaa waxa goobjoog ka ahaa barasabka gobolka Gabeel ee mudane Maxamed Xaaji Axmed. Kulankan markii uu soo dhamaaday ayaa waxa si wada jiray warbaahinta ula hadlay, isla markaasina faahfaahiyey ujeedka kulankan ee uu daaranaa iyo sida ay labada maamule Soomaaliland iyo Itoobiya iska kaashan lahaayeen cudurka coronaviruska. Maayirka magaalada Tog Wajaale dhinaca Soomaaliland mudane Xaashim Maxamuud Cabdi iyo maayirka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida injineer Mukhtar Habiib, barasabka gobolka Gabeel ee mudane Maxamed Xaaji Axmed, mas-uuliyiinta hadalka iskaga kala dambeeyay ayaa xusay inay si buuxda iskaga kaashaneen labada dowladood sidii looga hortagi lahaa cudurka coronaviruska. Waxaana ay yidhaahdeen laakiin sheyga ugu weyn ee aanu ka hadalnay wuxuu ahaa coronaviruska. Muddadan imika ugu dambeysaba coronaviruska annagu hawl adag baanu ka galay. Labada dhinacba, labada kontrool ee laga soo gelayo ayaan ciddii baadhid ku samayn lahayd la dhigay. Laba dhinin oo ka socda Soomaaliland daanta Itoobiya la dhigay, labada Itoobiya ka socdana xagga Soomaaliland baan dhignay. Si warbixinta labada dhinac waxay ka soo baxaa aanu xogta u helo ayaanu taana u samayn. Coronavirus aafo qaran maaha, waa aafo caalamiya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo. Arrimaha nabadgelyada, arrimaha isku socodka iyo ganacsiga, arrimaha wada shaqaynta oo idinkan maanta waxaa noo dheer sidaa uu sheegay maayarku. Arrinta cusub ee labada dowladeed ku hoos jirta ee isku magaca ah, ee isku danta ah, ee isku dadka ah, sidii aan wacyigelin ballaadhan uga samayn lahayn dadka ku nool iyo dadka soo booqanaya ee ganacsiga u imanayaba. Runtii marka la qiimeeyo magaaladan Tog Wajaale waxay ku taallaa, waa magaalo aan ku qiimeyn karno inay tahay magaalo halis ku jirta xanuunka marka la eego dhinacyo badan, sababtoo ah Jabuuti waa lagu sheegay, Soomaaliya waa lagu sheegay, Addis Ababa waa lagu sheegay oo Itoobiya xarunteediya, Kenya waa lagu sheegay, Bariga Afrika, wadamadii Bariga Afrika oo dhan intoodii badna waa lagu sheegay. Magaaladana waa magaalo ku xidhan dhammaan kulminaysa Bariga Afrika oo dhan, bulshada ku nool labada daamood inta Itoobiya iyo daanta Soomaaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in xanuunka ay ka taxadaraan labada maamul ay iyaguna u ballansanaayeen, oo runtii halkan isagana maanta lagu soo gabagabeeyey oo aan kala soo qayb galay anigoo matalaya barasaabkii gobolka iyo kii faafanba anoo labadaba afkoodii ku hadlaya. Waxaan qirayaa in labada maamul ee ka jiran labada degmo ee Wajaale, Itoobiya iyo Soomaaliland ay yihiin laba maamul oo isku xidhan oo runtii si mugla wada shaqaynaya. Haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga badqafka caafimaadka iyo xagga nabadgelyada intaba, priority-ga waxaynu siinaynay oo inagu soo kordhay caalamka oo ku soo kordhay, oo runtii wadamada aynu dee jaarka nahayna laga helay runtii xanuunka caalamka oo dhan ka qaylinaya coronaviruska. Labada runtii maamul iyo labada dowladoodna ay ballan qaadeen inay si mugle ay wada shaqeeyaan. Runtii Wajaale waxa weeyaan waa meelaha ganacsiga ayaa runtii ka socdo isu socodka faraha badan leh, oo runtii labada dhinacba labada maamulo ay taageerayaan badqabka caafimaad. Geesta kale, barasaabka gobolka Gabeel ee mudane Maxamed Xaaji Axmed ayaa saaka subaxnimadii hore soo kormeeray wadooyin dhowray dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ay ka hirgelinayso gudaha degmada Tog Wajaale, isagoo barasaabka gobolka Gabeel ee maamulka degmada Tog Wajaale ku ammaanay doorka horumarineed ay waqti xaadirkan ay kaga jiraan degmada Tog Wajaale. Khadir Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga badda cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.